نبض كودا واو تاني وحنا الناس نعب واو تاني وحنا دورا واو تاني ururada ganacsatada ee ka ganacsada suuqa waheyn ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa shir jiraayay oo ku qabteen caasimadda magaalada Hargeysa gaar ahaan hotel Shiraqle ee magaalada Hargeysa waxay sheegeen inay gabi ahaantood ganacsatada kala duwan ay ku soo biireen xisbiga mucaaradka ee wadan iyagoo ururada qaarna ay sheegeen inay ka soo baxeen xisbiga talada haye kulmi oo ay sheegeen inay ka arkeen isbeddel muuqda oo ku soo kordhin kara dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland hadaba ganacsatadan kala duwan ee ka ganacsada suuqa waheyn magaalada Hargeysa oo isugu jira ganacsatada hilibleyaasha iyo sidoo kale kuwa ka ganacsada qudaarta iyo gaar ahaan ganacsatada kala duwan ee waaweyn iyo kuwa yaryarba ayaa gabi ahaanba waxa ay sheegeen in ay si rasmi ah ugu soo biireen xisbiga mucaaradka ee wadani ugu horeyn waa halkaas ka qaar ka mid ah ganacsatada haweenka ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani oo sheegay in ay dadaalkooda la barbar istaagi doonaan xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo soo dhaweeyey taageerayaasha lixaad kale ee ku soo biiray oo isugu jira noocyada ganacsatada kala duwan ee ka ganacsada suuqa waaheen waxayna soo dhaweeyeen taageerayaashaasi ku soo biiray ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeyey marwada musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo halkaasina ku soo dhaweysay ganacsatadan ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani uga mahad celisina sida ay u barbar istaageen xisbiga mucaaradka ee wadani oo sida ay ilaa iyo iskuulkii ilaa jaamacaddii uga saartay ilmihii hadhow toole marka istidhaahdo mustaqbalkii dee intaa higsanayo jaamacaddi dhamaysto shaqaa helo waxaa laga yaabaa inaanu helin oo la yidhaahdo marka sifiisa meelaha geysto he
أحمد خالد فرح، أريال تيفي، هرقيسة.